waxaan rabnaa inaan halka idin kula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee qaraxii weynay oo ka dhacay xeebta Liido labadii bisha kaasoo runtii dhibaato xoogan geystay ee qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku hawlaynaynaa howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii dhaawacii sidii loo daryeeli lahaa sidii wax lagu qaban lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax lagu qaban lahaa dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay ama ha noqoto habeenkii koowaad iyo lala dagaalamaya argagixisada ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku noqday 10 gaarina way ku burburtay waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay inay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay diyaarisay nambar degdeg ah oo laga soo waco kaasoo lagu rajis gareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay kaasoo ah 449 waxaana ka codsanaynaa runtii in la soo waco nambarkaas waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladdaas waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka degdega oo runtii lagu kaba hay-adda maaraynta masiibooyinka sodma markii xaaladaha noocan oo karantood ay dhacaan guddigaas oo shaqadii bilaabay waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaartay meesha waxaa kaloo rabaa inay sidoo karantood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talagiri doono dadkaas dhib ku haysto waxaan rabaa iyadana sidaasoo karantood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayay oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas waxaan rabnaa insha allahu tacaala haddii ilaahay yiraahdo inaan ka sii wadno halkaas shaqada una wix allaal wix aan qaban karno oo hay-adda iyo dadka la shaqeynayo guddiga lagu kaalmeeyaba inaan qabanno waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato cadowgeen ilaahay naga qabto internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah